waxaad og tihiin inay ahayd madal iyo ballan 15-ka bisha agoost halkaa laysugu yimaado iyadoo looga tashanayo hannaan doorasho iyo qaab doorasho oo dalku doorasho ku galo. Waa la yimid, waa laga soo qayb galay, walaalo naga maqnaaday ayaa jireen. Runtii waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal kastana waa ku bixinay, geeddeer iyo geed gaabana waa u fuulnay, waa laheen inay halkii ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd. Ma noqon taasi, ma noqon sidaas. Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii 7-aad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa. Sidaan horeba u sheegnay, waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay, oo aan dhinacna u xaglinayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho waqtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray, waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab layslahaa lama gaari karo. Waxaa la keenay oo laysugu yimid meesha iyo qaabka aad aragteen, oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii ka baarandegiduna ay aada iyo aada ugu falanqeeyeen, madaxdii qarankuna falanqeysay meeshii Soomaali maanta waqtigeeda doorasho ku dhacda ay ku gali lahayd ayaa la soo dhigay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, waxaan sugaynaa oonan ka maarmin oon taladooda iyo soo dhaweynayna arrintooda waalaha naga maqan. Dalku doorasho u socday, doorashaa loo rabay waqtigeeda ku dhacda. Aragtidiina ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka goosh ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, laysla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayna. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed uga fadhiisay waa ka soo baxday, oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hannaan doorasho oo sharfan, oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo sida aan u aragno cidii haysana. La soo dhaweynaynaa madamayaal iyo marweyn, waxaa jiray shaki la gelin jiray ama wadda Soomaaliyeed loo sheegi jiray doorashada iyo waqtigeeda iyo sida loo rabo. Halkaas maanta waxay tahay hor xanay ku har. Waxaan aad u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer galbeedba ku bogaadinayaa dacaayadihii la isku dayay in lagu maran habaabiyo shirkan ama lagu shaki geliyo wadda Soomaaliyeed sidii oo abaabulaa oo aan dhihi karno waxaa waday kooxo
ujeedo xun ah oo mar kasta ummadda soomaaliyeed ceeb ku ah sida lagu adkaystay. Waxaa dhaqan dadka qaarkii u noqotay wax walbo wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay is yidhaahdaan waxaada qaban karin qofkii qaban kara ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda soomaaliyeed iyo reer galmudugba way ogaadeen, namana shaki geli karaan, namana dugi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo, hadday shaqsi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud inay danaha ummadda u dhibaan. Waxaana leenahay walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa wadada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofku ka xumaan badan yahay Soomaali, u baahna waxay u baahan tahay qofba qofku ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya beesha caalamka sida ay uga duubnan yihiin una duubnaayeen gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go-aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, goon la ku gaarto. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta Soomaaliyeed hadduu yahay mas-uuliyiinta aan sida gaarka u tilmaamay, hadduu yahay mas-uul kasta Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa, ku fadhisa wanaagga, ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed aan lagu dhisayn xumaan iyo marin habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hannaan doorasho dalku aaday, dalku doorasho galay, doorashadaas wixii taladeeda iyo waageeda ha lagu daro, qof walba waagiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin. Ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa cidna u xaglinaysa, waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda. Qof walba Soomaaliyeedo wada guulaysta u kaalay, wada guulaysta ku soo biir, wada guulaysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballana. Meelaad joogtaanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.